video editing ama muuqaal sameyn waa xirfada ama skillka xilligan la joogo suuqa ugu dhimaaniga badan ama ugu baahida badan ee loo baahan yahay because of ganacsi kasta, organization kasta ama qof kasta oo personal brand rabo inuu dhisto wuxuu daneynayaa ama raadinayaa cid u sameysa content si uu u gaaro clients ama customers aad u fara badan because of haddii muuqaalka ama videoga uusan ahayn muuqaal ama video editgaraysan ama la sameeyey waxaa ku adkaan doonta dadka audience-ga oo daawanayo in muuqaalkaas ay ku tixnaadaan ama ay dhameystaan oo ay fiiriyaan. waxaa halkan ku bilaabi doonaa marka tutorial socod doona kaliya 2 usbuuc. kaliya waxaa ku baran doontaa xirfada video editing basic-geeda mobile-ka ah 2 usbuuc. sidoo kale waxaa ku iji doonaa computer ama PC dadka haysto computer ama PC-ga oo daneynayo inaan soo sameeyo sidoo kale CapCut video editing PC ama computer waxay ugu sheegi karaan qaabta comment. sidoo kale dhalinyaro waxaa noo sameeyay group WhatsApp kaas oo iskugu keenay qof kasta oo dhalinyaro ah oo rabay inuu barto xirfada video editing si halkaas ugu soo diro muuqaalo layli ah si markaas casharkii ama qaybta aan barano oo kale aan soo practice ama u soo sameeyay wixii idinka qaldanna adiga dhexdiina iska saxdiin ana sidoo kale aad ka saxo. kaliya waxaa ku baran doontaa xirfadan oo ku master doontaa waliba si heer sare ah 2 usbuuc oo kaliya waa haddii aad ku tixnaato channelka muuqaalna uu soo ku dhaafin markasta muuqaalkiiba aad daawato 2 jeer 3 jeer si muuqaalka uu noqdo muuqaal si fiican wax ugu faa'iido. sidoo kale daawasho oo kaliya kuma filnaa muuqaalada aan soo diri doono aan noqoto qof ku falaada ama qof isku daya suuq xirfad u masdagarisid because of skill and xirfad marka baranaysid waxay u baahan tahay koob cilmi aad u fara badan kuna noqosho aad u fara badan si xirfadu u noqoto xirfad aad ku tahay qof expert ah ama aad ugu qabiir ah. hadda waxaan soo furan doonaa abka CapCut ah adigana hadduu kuugu jirin oo isticmaalayso Samsung waxaad ku degsan doontaa Play Store-ka haddaad isticmaalayso iPhone waxaad ku degsan doontaa App Store-ka. aniga hadda already uu ii degsan yahay oo halkaas ayaan yani kasii furan doonaa waan kasii wadi doonaa. hadda aniga waxaan soo furtay mobile-keygii oo screen-keygii waa wada arki kartiin. haddii uusan kuugu jirin CapCut-ka software-ka ama app-ka waa isticmaalayso Samsung waxaa kasoo degsan doontaa Play Store-ka waa free kaliya CapCut ayaa halkaas kusoo qori doontaa kadibna download aad dhahan doontaa oo kusoo degi doonaa kadibna open ayaa dhahan doontaa. haddaa isticmaalayso iPhone-na waxaa kasoo degsan doontaa App Store-ka sidaas oo kale open ayaa dhahan doontaa. anigu ii degsan yahay waa kana markaas isku dhufto sidaas uu soo qabanaya. sidoo kale halkan waxaa idinkaga muuqda muuqaalaha ama projectiya hore u sameeyay waxaan adiga kuma soo qaban doona haddii aad hore u isticmaalid waa projectiya hore oo qofkii isticmaali jiray wuxuu ku sameeyay dhan uu soo qabanayo. marka sidan uu kugu soo baxay fiiska koowaad ee CapCut-ka halkan waxaa ku qoran new project waa meesha aan ka bilaabi doono safarkanaga. new project meesha ka korayso halkan waxaa ku qoran photo editor yani footada arabta ama muuqaalka iyo sawirka arabta inaad ku editgaraysan kartaa shapes lagu daraayo leeyahay waxyaabo badan. halkan sidoo kale camera ku qoran wuxuu leeyahay camera aad u cajiib ah oo ku duuban karto muuqaalka arabta. aniga darteed meel mugdiyan jooga marka camera wuxuu leeyahay cajiib ah oo ku duuban karto markaas muuqaalkii adiga arabto. sidoo kale wuxuu leeyahay auto cut wuxuu leeyahay products of photos ah AI products of photos ah AI tools all tools ka dhankaan uu ku leeyahay u jeedid animation uu leeyahay retouch uu leeyahay auto caption uu leeyahay text image uu leeyahay oo inta text qortid ama qoraal aad qortid uu kugu bedelayo waxyaabahaas dhan halkaas ku leeyahay. laakiin safarkanaga maanta halkaas ma qoseen doono waxaa ku dhufan doontaa meesha ku qoran new project wuxuu ku keeni doonaa gallery-gaaga. halkan waxaa ku qoran videos halkan waxaa ku qoran photos. marka video ku dhufatid wuxuu kuu soo bixin doonaa markaas muuqaalka aad rabto adiga inaad edit garayso ama aad sameyso. tusaale waxaan sameyn doonaa ama maanta tijaabin doonaa muuqaalkan consistent muuqaal hore u duubay sidaan ay kugu soo bixin doonaa. maanta marka waxaan ka baran doonaa ama aan baran doonaa kaliya waxay tahay 4 shay. waxaan baran doonaa sida markuu CapCut-ka asaas u soo furato uu kala uu leeyahay qaybo uu kala leeyahay sida qaybtan koowaad oo u jeedin muuqaal ku dhex jiro sida qaybtan timeline-ka iyo qaybtan hoose. waxaan baran doonaa sida codka loo jarjaro oo meelaha codka qofka uu aamusay ama dead-ka ah loo jarjaro sidoo kale loo fix gareeyo. waxaan baran doonaa sida codka looga saaro buuqa ama noise gadaal ka socdo. waxaan baran doonaa sida muuqaalka export loo dhahdo ama marka editing-kii dhameysid oo la bixi lahayd waa yani gallery-ga uu kugu geli lahaa ama gallery-ga uu kugu tagi lahay marka halkan waxaa uga jeedaa muuqaalkanagii halkan codka rabnaa marka inaan la tacaamulno. halkan markaa taabatid waxaa halkan aad tigi doontaa meel ay ku qoran tahay extract the audio. laakiin intaan taas sameynin horta aan kala fahanno qaybahan. qaybtan koowaad hadda muuqaalku dhex jiro u jeedin calaamada oo muuqaalkii hadda faraasas yani marna kusuun ku dhahay marna aan caadi kaga dhigayo waa main baatiga oo CapCut ka leeyahay waa review meesha muuqaalka ka arkaysa shaashadii waaye
halkaana waa waxa waaye timeline-kii meesha la halkaan aa ujeedin. halkaan waxaa ku jiro dhammaan edit toolskii oo isticmaalayso. waxaa ujeedaa editkii oo maqaska ah, audio codkii, textigii, effectskii, overlay, captionskii, filterskii ujeedaa, artistiga meesha muuqaalka colorskiisa, stickerska ujeedaa, aspect ratio, background, waxyaabihii dhan halkaas ku jiro. marka hadda halkaan ayaa taaban doonaa si codka ula macaamilo. halkaan ayaa socon doontaa, waxaa tegi doontaa meel ku qoranta extract the audio, halkaas ayaa click siin doontaa. codkii ayaa banaanka ku imaan doona oo hadda halkaan aa uga jeedaa. halkaan waxaa uga jeednaa haddeertaan codka marka si aa u jarjarto meel kasta codka aa aamusan tahay ayaa jiri doontaa. tusaale bilaaga oo kaleeto meeshaas waa aamusanahay, marka ilaa halkaan aa imaan doontaa, split ayaa dhihi doontaa, qaybtaan aa taaban doontaa, sidoo kale remove aa iska dhihi doontaa. sidaas codkii ula simi doontaa muuqaalkii. marka sidaas codka meel kasto adiga markaas qofku uu aaminsan yahay muuqaalkaas ay edit gareynaysid ama codkaas ayaa jarjari doontaa, waa ka bixin doontaa dheer basiska ama meelaha qofku uu aamusay ama uu wax qalday ama yani wax soo ama wax fiirinayo oo kaleeto, meelahaas oo dhan ayaa jarjari doontaa. because marka codkaaga uu meelo badan aamusan tahay oo kaleeto, qofka ku dhageysanayo uu kugu caajisi doonaa. laakiin haddii aadan aamusnayn, qofku wuu ku raaxaysan doonaa muuqaalka oo si fiican ayuu yani muuqaalka qofku ula socon doonaa. halkaas waxaa uga baxna marka dhammaynta codkii. halkan loogada waaye hadhowda gadaal ayaa ka daleedi doonaa. sidoo kale codka sidee marka looga saaraa noiska. halkan reduce noise ugu weyn ee adiga iyo waxa aa rabtay laakiin waa meesha ugu muhiimsan. waxaa taabanaysaa halkaana imaanaysaa isolate voice, waa meesha dhib kadib isolate the voice alada kligaa siinaysaa. waxaa kuu soo bixi doono keep the voice iyo remove the voice. remove the voice ma isticmaali doonti oo because of remove the voice waa codkaaga remove garay ee qeylada ama buuqi backgroundka uu meesha kusoo haro. laakiin waxaa dhihi doontaa keep voice ayaa taaban doontaa. percentage kuu socon doona marka percentagekas ilaa uu 100 ka tagayo ayuu socon doona. tanna waxaa ku apply garan kartaa oo kaliya muuqaalka hadduu ka yaryahay 15 daqiiqo. muuqaal ilaa 15 daqiiqo uu baa isticmaali kartaa. muuqaalka 15 daqiiqo ka badan ma uu isticmaali kartaa. moogi haddii aadan kala jarjarin oo hadhowda gadaal aadana yani iskaga dhijin ama aadan ka dhihin aad iskaga darin. marka hadda ilaa 100 ayuu tagi doonaa. markuu ilaa 100 tago wuxuu ka saari doonaa codka yani buuqa gadaal ka socdo ama wax kasto noise oo gadaalka ka furanin. hadda aniga qadka iga xun, laakiin adiga halkaas baa taaban doontaa. percentage ilaa 100 baa sugi doontaa. isla markaas 100 uu tagana codkaaga waxaa ka bixi doona wax kasto buuqa ama qeylo ah oo gadaal ka socday. sidaas ayaa halkaas uga baxday ama qaybtii codka. sidoo kale uga baxani oo noise iyo background uga saareenay because of si fudud ayaa u soo marnay because codkana wuu gaabnaa, waxyaabo badan aad jarjarayna ma jirin. sidoo kale midaan oo codka laga saarayna waa fahanteen. halkaan codka ka dheereynaysa voice, waxaa imaanaysa volume ayaa imaanaysa, codkaaga ayaa ka dheereynaysa. codkaaga ilaa 100 ayaa gaarsiisan kartaa. marka intaas dhimaysid muuqaalka waxaa leedahay export. marka export ayaa dhahan doontaa muuqaalkaaga sidaas oo export kugu yahay oo kugu gali doona kaliya. marka waxaa jiro markii yani waxyaabii qaar aan sameynayno ku muuqaal ku apply gareysmo sidii noise gadaal laga saaro kaleeto, wuxuu ku dhigi doonaa CapCut ka hadaa haysatid update ka ah lacag yar bixi marka export dhamaatid. uma baahnin marka inaad lacag bixisid. haddii aad rabin inaad bixisid screen recording u baad duuban doontaa. muuqaalka sidaas oo gallery kugu gali doonaa waa ku haysataa. marka maanta waxaa iskula soo aragnay basicii ama intii ugu horeysay oo ahayd CapCut appka marka soo furtid. sidoo kale codka sida loo jarjaro, loo fix gareeyo, sidoo kale muuqaalka export loo dhaado, codka noise ama backgroundka dambe looga saaro. waxaan ku soo diri doonaa WhatsApp groupkanaga muuqaal kaas oo aad ku soo diri doontiin inaad kasoo codadka meelaha qofku aaminsan inaad soo jarjartiin, isla markaas aad kasoo saartiin codka gadaale ee buuqa ah. kadibna la arko qof kasta iyo shaqada uu soo qabtay. waa mahadsantihiin.